السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودي الكسر لوادا وركي سومالي كيبل تيفي وذكرين مانيا سودي هم مقالة مجلسة وركنا واحد يسوى تشيدنية هاني قد دولي راع خدم عارم نامركا انا عد قلنا انت ربطان قال الله دقو يه انت ربطان انت لان الله سحيو أقل كسره ودبو دقيك دوديسة يانسي عند قرش هولادك أقل كسره ومانتا على الهرق يهي وزيرك عصب وزارة عافماتك دولة فدرالك الصومالية يا حيلك اللوري يضو هالك شو قبجوكا رجل وزارة كريينك دولة فدرالك الصومالية مسؤوليين كترسان حكومة دا الصومالي لان يا كل اللقاتي قدوم يا حسبك اعد انجنير فيصل علي ورابي وعين كوضا هاللين عرينت مظاهراتك نتيجين هردعا يا وحي كسو بحيان يعني حالونتا اي كسو لان ترينت عوضاتك دور شوينك ودنك كهيا أنت عصير داوذي على وغضب بذي ورك وقدر كرونا هات أنا كسر دوادا السقي ودار هات أنا كسر دوادا وركي ودار أقل كسر البرلمان كفدرال كإسومالي أي دبو دي كدو ديستا قرش أولاد كأقل كسر ومانت اللهرق يي واكم وريا يقع أيوب آدن ووربعنتا أينو هيا gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibrahim oo weheliyo ku xigeenka labaad Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyay kalfadhiga koobaad kulankiisa sagaalad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ajendaha kulanka ayaa ahaa kadoodista iyo ansixinta qorshaha hawleedka aqalka sare qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee maanta ka dooday ansixinta qorshaha hawleedka ayaa waxa ay dalbadeen in waqti dheeraad ah la siiyo si ay u soo akhriyaan programkan waa qorshihii ee aqalka sare uu ku shaqeyn lahaa oo gudiyada laga soo aruuriyay qorsh hooleed markii la sheegan waa inuu dhayd leeyahay wax taariiqan kuma qorno marka in loo clarification aan rabno qorshahan ma 4 sano soo socota ma sanadkaana ma 4 bilood oo koormkan oo ma aragtay termkan hadda oo hadda soo xirmaayo u ahay ayada in loo cadeeyaan rabnaa ay gudoonka noo cadeeyaan oo ay noo faahfaahiyaan su'aash kale toonka waxay tahay gudiga qeyraadkan ka tirsanaha aan shaqooyin aan qabanay la misgareeyay oo aan meesh ku qorneen marka ayada ruuxeeda in wixii oo shaqooyin hoos la soo jeediyo gadaal looga dari karo in qorshaha la saxana waa rabil hay oo anaga gudigeeno kale to waxyaabo naga dhimana jiro aan ku soo dari karno mudan gudoon meed dadku waa cusub yahay waan isku cusubna sida shaqada taana lama yaqaan aniga mali gudi wax soo diyaasho gudi manahay oo joogto uha meel iskugu yimid hadday soo diyaarshaana ka doodi jirna markaan ka doodnaan qaadan jirna waxa qaadna dadka qabo waxay soo diyaarshay inaan gacantu u taagno waa dhunsan yihiin meel iska dhigaan haddaad ayagu hadday ansixi karaan meeshay joogaan ku ansixi lahayn kaligooda imaalaha oo imaalahay meesha waxaa in laga dooday u baahan yihiin in la akhriyay u baahan yihiin in la naqday u baahan yihiin waxaan qaadi karnaa rabnaa inaan hiya bitqanaa aan aqbalno waxaana qaadi karnaa waxaa la rabaa inaan wax ka bedelno gudoomiye saas waaye maal adigu waa cusubta shaqadan sida ahaa jirtay jahadeeda ha la mariyo waxaan dareemayaa waqtiga waxaa la yidhi hala wada akhriyo ama waqti ha la qaato ana waxaan qabaa xataa haddii la yidhaahdo hala akhriyo oo akhriskaasi dhexdiisa lagu shaqeeyo inaan waqti uusan dabooli karin baahida loo qabo in barnaamijkan la dhammaystiro marka ugu horeysa dee baarlamaanku guud ahaan inta waa loogyaa fasax baa jiray waa la kala maqnaa in badan baa maqnayd oo xataa guddiyada soo diyaariyey laftigoodu ma dhammaa guddiyada kale guddiga dastuurka oo kale kuma jiro barnaamijkiisii mana ka muuqdo waxayna ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan maaragtay dalka kan maantay ee laga sugahayo in dalkaani dastuurkii qabyo qoraalka ah in la ebiyo marka marka akhris meesha xataa waxaan anigu ka saari lahaa
هل مر هلا أخري وحن سوي شيء دين هيا إن لسيا وقتي هلا يري هذا الرب وقتك هلا قديقو مالين هذا الله ربو لبا هلا قديقو سدي صد هلا قديقو وقبضنا لكن وحلا سوا على ليه وضد كيف سحكم معنا يجدقي حبناها برلمان كان كمده أو قصية أرمان أي قصيان وكمده قدقة تصور كأو أن أيقو سامين كلهين أرمها صدق عن سوي شيء دين لها مدن يالي مروين إن تايم كسته الله قاته إن تايم نرسيه لكن واحد مدن لبا قضب إن لا تلمامه إن مديهين كو ما كان مدنامه حسده وكلاسيين يروح يكون سلايان وحل سوه رئيسي وربحناها وسيف هذا وسيف هذا وحنوقنا هنا نقوله الكل اللي وريجن مركب مركب الله يراده وحلو يري أكتوبر أما نوفمبر محوك ورما يا وسير وسير بهل بالشو جي حفيز وشغاله بوري أمبران يا قاسم يا شيسي أنا وحنسله هي إن لا يراك مدنامة وربحين تعين السير يا أمبران نقونا ينن وربحين تيان ربني مركب وربحناها منها وسير هذا يقو على ليس على الأقل صدح بلوت شو جي وحق أن كهني كرنو وأن سؤال ويدين كرنو وأن لحظة أبتمي كرنو إن لو وعاء وقالها لو قوى أساسا رنتي أنا أركي لكن وسير بالشو جي إسنا ور ما هيو وحق ينوش يا جنا ما هيو فاقد الشيء لا يعدي قف كذا وحبه ولي أنا كنت الحين وأنا وحي فهمي أحمد شيء كرو هدين لقيت تجوايو إن بالمثل أرجع جار كوك اللي مدو شقينا يرمه بنادني ماذا واصح قدوميها بنجي كوك اللي واصح وشقوا وربحون وينسين كرا وسير كدفاع كوك وينسين كرا وربحون في عن إلا صايا ركلو الرئيسي على الأقل قوة عصب ديسمبر دبل أو كده تاس لو قتل لها dad iyo falanqayn kadib ayaa la isku raacay cod in la galiyo ilaa iyo saddex maalin ayaana dib loo dhigay si sanatarada fursada ay ugu soo akhristaan loogu siiyo qorshe howleedka hadda waxaan rabnaa marka inaan cod gelino inta rabtan gaal loo dhigo iyo inta rabto in sidaan u ansixiyo marka cod aan gelinayna gacanta loo taago inta rabto in dib loo dhigo okay xogaa diyaar soo qor يا مركي هذا أطلق القاعدة كده بقى هاي دجي أو سوري أوكي تمام لو أعطني اللحقف يا قاعد تأتي أنت بلادو سدح قفنا وادي ذين وعير بين المانتل عن صير سيروا وأحكام سمجران مركز الأدراد ديت دي بقى أقول لكني إلا أي سبت جاه هستين أنا سبت أسكو صلى الله عنه سدح معه أنا صلى آخر سان مركز أصلا انتقنا حوا إلا أي سبت ونوية أيوب آذن حسن سماري كابل مجال مقدشو وزيرك عصبة وزارة عافماتك الدولة الفدرالك أي صوماليا أي حلك كالوريقي وزيرك وريع عافماتك أيضو قوب جوك أهم راسب الداسي رئيس الوزارة كبعينك الدولة الفدرالك أي صوماليا وكان مركز الوريه يقع أيوب أذن مناسبة أو أهيد مد حلالك أيكو كالوريه يين وزيرك وزارة عافماتك وزير دولها وزارة عافماتك أي وزير كحيانك وزارة يمانتا لقو قبتي حرونتا وزارة عافماتك مقالة مقدشو مناسبة حلو ريجنتا وزارة وحا قبجوكاها رئيس الوزارة كحيانك دالك وزير كعصوب وزارة wasiirki hore ee wasaaradda caafimaadka wasiiro xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya agaasimiyal dhaqaatiir iyo marti sharaf kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dr abdul nasir muqtar ayaa ugu horeen ka hadlay munaasabada dhamaan idin ku soo dhaweeyo wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dabcan aan u joognaa maanta munaasabadii xilka ku kala wareega waan wasiirada labada wasiir wasiirka xilka wareejinaayo ee hore iyo wasiirka hadda xilka la wareegayo
طبعا sida ka warqabtay wasaaradda caafimaadka waxay ka mid tahay wasaaradaha arrimaha bulshada ee serviceka bulshada ama dadweynaha siiyo dabcan shaqo waxay aad u haysaa bulshada Soomaaliyeed aad muhiim u ah waxaan kaga mahad celinaynaa wasiiradani Dr. Fawzia iyo wasiirka xigeenka Dr. Axmed hoggaaminteedii sharafta badneed qiimaha lahayd sida qiimaha badneed ay maaragtay caafimaadka waddanka kusoo hogaamiyeen wasaaradda kusoo maamuleen maaragtay ee xaqiiqatan muujiyeen isxilqaan iyo waddanka caafimaadku meeshu joogo inay kor kaga soo qaadaan oo mar waliba maaragtay waxay ku dari karaan ay ku daraan wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka Marwa Fawzia Abikar Nuur ayaa ka hadashay wax qabadka wasaaradda iyo heerka ay soo gaarsiisay wasaaradda like markan ani imaanayay waxaan hayaa dokumenti ka soo bilaawdo departmentiga adeegyada la bixinayo heshiisyadii maamulka maaliyadda wax kastoo lagu soo kordhiyo oo dhiitiyada reportkeeda wixii dayn lagu leeyahay maadaama buugaagta ay iska yaryihiin waxaan u sameynay dropbox wasiirada habeenkii gurigooda markay tagaan ay akhrisan karaan subaxiina shaqa laga rabaa dabcan aad iyo aadan u mahadcelinayaa ma idinku dheereynayo waxaan leenahay hal meel oo xogta caafimaadka lagu keydiyo waa la soo wareegnay waxaa la dhaa DHSI2 Soomaaliya xogta caafimaadka oo dhan meelan ku keydinay oo aan ku haynaa waa wax aad iyo aad la dhahay ma samayn kartiin markaan bilaabaynay challenge aan qaadanay maantana annagaa maamulna waa idiin soo koobayaa ilaa iyo kumanaan xarum ayaa daatadooda si toos loo helaa oo ku soo dhacdo serverkeena serverka annaga hayna waxaa la sameeyey tababaro badan tababarka ugu badan waa community kuwa aan leenahay hooyooyinka marwo caafimaad oo u wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Haaji Aden ayaa boogaadiyay halka ay wasaaraddu keeneen wasiir Fawzia iyo howlwadeenadeeda kale ee wasaaradda waxaana uu ballan qaaday inay sii horumarin doonaan wasaaradda iyo sharciyada caafimaadka waxaan boogaadinayaa shaqada wanaagsaneed ee sanooyinkii la soo dhaafay ay ka qabteen wasaaradda iyo meesha ay maaragtay ka soo qaadeen iyo meesha ay marayso dadaalkaas dabcan wuxuu ku yimid hoggaanka wanaagsan ee wasaaradda ay lahayd iyo shaqaalaha howlkarka ah ee wasaaradda oo ugu horeeya soo kale agaasimaha guud dhammaan waad ku mahadsantihiin wasaaradda meesha aad soo gaarsiiseen insha allahu tacaala aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqayn doonaba waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Council-ka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay iyo wax alla wixii u qabsoomay inaan sii horumarino oo aan maaragtay sii tayayno waxaan ballan qaadaynaa mashaariicdii ay bilaabeen madaxda naga horeysay ee socotay inaan si daahfurnaan ah aan u maamuli doono mashaariicdaas in si daahfurnaan ah loo maamulo oo lagu guuleysto waxay fur u noqon doontaa in mashaariic kale la helo waxay fur u noqon doontaa in dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya la yareeyo waxay fur u noqon doontaa guud ahaan caafimaadka Soomaaliya oo adduunka kan ugu liita ah inuu soo roonaado sidaa darteed waxaan awoodeen isugu wada geyn doonaa sidii mashaariicdaasi si hagaagsan ugu hirgeli lahaayeen dowladda Soomaalina aaminaadda lagu qabo mid ka badan loogu sii qabay lahaa waxaa kaloon ballan qaadaynaa insha allahu tacaala in waxyaabihii kale ee aanan maaragtay u hirgelinna inaan annaga isku dayi doono dadaal badanna u gali doono inaan hirgelinno oo wasaaradda meesha maanta ay joogto aan ka qaadno ayaan ballan qaadaynaa ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo xilalka u kala wareejiyey wasiirada ayaa amaanay doorkii wasiir Fawzia ee wasaaradda caafimaadka sidoo kalena soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda Dr. Cali Haaji Aden wasiirada duruufaha kusoo shaqaysay baan ogahay ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka weyn aad gashay iyo waqtiga aad ka dumada kusoo samaysay wasiirka cusub aqoon badan isuma lihin laakiin anigu sidaydaba qofka hadalkiisa baan aad wax uga fahmaa nin dawrsoon oo dhakhtarna ah xildhibaanna ah waayaha dalkana wax badan ka og ayuu iila eg yahay oo waxaan u malaynayaa halkii aad degtay meel ka sii fog inuu gaarsiin doono isaga iyo wasiirada la socda maryan iyo
iyo maxamed amiin oo xilbanaana waa garab taagan yihiin iyo baadan xasan somali cable magaalada muqdisho xaflad ballaaran oo xariga looga jiray suuqa casriga ah ee la magac baxay soma mall ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan mas'uuliyiinta dawladda nimcaan buuxdiin cardoofe ayaa warbixinta ino haysa xaflad xariga looga jirayay moolka soma mool oo ku yaala degmada waaberi ayaa xalay lagu qabtay magaalada muqdisho waa suuq heer caalami ah oo ka kooban saddex dabaq oo laga helayo adeeg kasta oo ay u baahnaan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana munaasabadda xarigjarka soma mool ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya qaar ka mid ah maamulka gobolka banaadir qurbajoog ganacsato milkiilayaasha moolka haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda mid ka mid ah milkiilayaasha suuqa weyn ee soma mool cabdirashiid cumar nuur isaga oo ka warbixiyey ujeedka ay u soo kordhiyeen suuqan iyo sida ay ku soo bilaabeen in moolkan casriga ah laga hirgeliyo magaalada muqdisho waxaa ilaahay mahadiisa after laba sano in aan ku guulaysanay ujeeddadii aan lahayn oo ah soo celinta bilicda magaalada inaan qayb ka nahay iyo inaan abuurno shaqo dhallinyarada meeshan waxaa ka furan more than almost 60 shops lixdan dukaana ka furan oo quudiyo lixdan faamili iyo ka badan una soo shaqo tagaan dhowr boqol oo dhallinyaro ah marka taasi waxay qayb ka noqotay shaqa abuurka dhallinyarada ku dhibaataysan waddanka sida looga hor istaagi lahay tahriibka iyo dhibaatada ay marayaan marka walaalayaal runtii dadka soomaaliyeed waa dad iscaawiyo dhinac walbo ma guulaysaneen haddii aanay magaalada muqdisho dadka ganacsatada ah aysan caawin ma guulaysaneen runtii qayb weyn ayay ka ahaayeen waxaan marka ku bogaadinaa waxaan ku dhiirigelinaa dadka nala midka ay ka yimid qurbaha inay ku soo dhiiradaan waddankooda intay meelo kale waxgelin lahaayeen ugana faa'iidayn lahaayeen ummaddooda dhallinyaradooda ayagana uga faa'iidaysan lahaayeen dhanka kale waxaa goobta xarigjarka ka hadlay xogayaha ururka haweenka qaranka canab xasan cabdulaahi waxaan u hambalyaynayaa raggii hawshan quruxda badan soo abaabulay oo ay hadda nala joogaan maskax qurux badan ayay waxaan oo kale kasoo hindisi karaan waxaan ognahay in ganacsatadeena inta badan ay nairobi iyo america iyo dhulalkaas ay ku mashquulaan laakiin waxaad ogaataan dalkan annagaa iska leh cidda uu dhisidda ka rabana waa annaga dalna ninkiisaa dhisto haddaanan annaga dhisan oo aan shilinkii aan helno aan qurbaha la aadno dalkeenna bilicdiisa ma soo laabanayso waad u jeeddaan bilicda iyo quruxda bal waxaan aan dhex taaganna caawa waad u jeeddaa qof walboo haysto laba shilin uu wax ku samayn karo bilicda magaaladan uu ku soo celin karo hadduu la yimaado dalkii uu caasimadii ku qurxiyo wax qurux badanaa ka soo baxaayo marka waxaan leeyahay dhammaan aan xeeheedii ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada qurba joogta inay dalkooda ku soo laabtaan inay bilicda magaalada soo celiyaan dalkaagu aad dhisatid waa adoo maxeeheedii horumarka adduunka ugu weyn gaaray marka dalkeenna aan dhisanno waxaan leeyahay dhammaan yaan laga seexan som mool waa waxaan weliba ku arkay caawa oo suuqyada kale ka gadisan markaan ku soo wareegay waxaan naqaanaa soomaali haddaan nahay dukaamada isku wada dhegan in wax isku nuucah lagu wada gado caawa waxaan la yaabay oo aad ii cajabisay oo aan soo arkay in dukaan walbo agab nuuc gaara lagu gadaayo marka waxaan leeyahay waa idinkaga mahad celinayaa gudoomiyaha degmada waaberi sugaal cali ayaanle oo munaasabadda xarigjarka soma mool ka hadlay ayaa sheegay in mid loo baahnaay ay ahayd in ganacsiga laga hirgeliyo degmadiisa isagoo ugu baaqay dhallinyarada in hal abuuro ay la yimaadaan si horumaradu u ballaartaan khaas ahaan degmo ahaan degmadan waaberi waa degmo istaraatiijig ah waa degmo xadaari ah oo qof walbo maanta ku nool magaaladan si khaasa u yaqaano ku soo caweeyo islamarkaana ku taalo buqcad aad iyo aad u qiimo badan
ان وددان وددوينka ugu mashquulka badan ee masuuliyiinta iyo shacabka way isku si ay u isticmaalaan ان qaybta uu kaga yaalo ganacsiga degmada iyo wadadan Makkah Al Mukarrama waa qayb aad muhiim ah dadkuna socodkooda aad u sahli karo qof walbana uu soo gaari karo ان markii aan kormeer ku sameeyay ganacsiyada iyo magaraysay tukaamada halkan hoolkan isugu jira ee moolka halkan caawa ku dhaafureyno runahaanti waa ganacsi soo jiidasho badan gabigooda waa dhalinyaro ka wada muuqaneysa intaas oo dhalinyaro ah oo guryahooda fadhiyay ama siyaabo kala duwan wadanka ugu jiray oo shaqo abuur ka helayna waxay qayb ka tahay ganacsiyada faa'iidooyinka laga helo ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaan maxamed abdullahi buraale isagoo ku booriyay hal abuurka ay la yimaadeen milkiilayaasha sammall runtii sammall waa mool qurux badan qaybo badan uu leeyahay oo kafateerihii dukaamankii wixii dhammaay ninkan cabdirashiid runtii oon aniga xildhibaankiisa ahay waa nin ganacsiyadan aada ugu dheer oo meelo badan ku leh hargeysa ku leh beledweyne ku leh dubay ku leh laakiin waxaan leeyahay maadaama halkan aad maanta aad meel qurux badan aad ka furtay ganacsigaana shaqo abuur badan dhalinyarada uu yahay weliba meel istraatiiji oo degmadu waaberi uu ka furan yahay wadadii Makkah Al Mukarrama waxaan rajaynayaa in inuu noqon doono ganacsi horumaray runtii aadan ugu ammaanayaa anoo ka faa'iidaysanaya maanta fursaddan waxaan leeyahay balkan oo kale meeshii ani aday aan ka imaanay beledweyne ahayd inaad geysidana waa kaa rajaynayaa maadaama mool qurux badan uu yahay runtii aadan ugu farxay wallaahi markaan arkay sida quruxda badan oo loo qalabeeyey loo casriyeeyey dalku sida hore waa ka bedelnaan doonaa insha allah waxaan rajaynaynaa in amniga laga shaqeeyo waxyaalaha ugu fiican waxaan wax kastoo la furo ama meel kastoo la qurxiyo ama ganacsi walbo la soo biyaadeyna amni lahayn waxaa matalaysa nimcaa muxuddiin cardofa telefishinka somali cable magaalada muqdisho madaxa dhaqameed siyaasiyiin dhallinyaro iyo haween ayaa xukuumadda somalilan ku taageeray arrimaha amniga iyagoo kasoo horjeesay mudaharaadka ay qabanqaabinayaan dhinacyada mucaaradka ah waa kan wariyaha iyaga cabdiraxmaan macalin oo mar kale warbixinta halkan nooga soo diray nabadgelyada inaan xoojinaa soo waajib naguma aha dowladdeenna somalilan inay jirtay joogto sow diyaar uma nihin ay idhaahdaan noo dhinta oo xabad isu dhiga oo dalkiina baabiiya oo jaamacadaha ka baxa oo waxba ha baranina inayda idhaahdaan xaq idin kuma leh nabadgelyada maynu baabiinaa nabadgelyada maynu baabiinaa nabadgelyada waa inaynu garabyada ka wada istaagnaa waa inaynu wada ilaashanaa waxaan anugu leenahay walaalayaal mudaharaadkaadan inooguma jirto waxba inoo dhimaya kan oo ah hoteelka ah ee beriga magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee Soomaaliland isla markaana lagaga soo horjeeday in banaanbaxyo laga sameeyo guud ahaanba Soomaaliland waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galay madax dhaqameed dhalinyaro cuqaal siyaasiyiin kasoo jeeda degmooyinka Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa waxaana ka mid ah hadalladoodii wax dan oo inoogu jirtaa mudaharaadka laga sheekeynayo ma jirto waxaan oran lahaa adeer guri kastaba inteena halkan taaganyahay ina nala mid ah ka timid qof walooba gurigaaga iyo ubadkaaga dib ugu noqo ka wacyigeli arrintaa mudaharaadka laga sheekeynayo qolada reer nayuu Hargeysa ama beriga Hargeysa nabadgelyada bilayska mas-uulka ah bilayskana madax baynu ka nahay innagaa nala eegaya bal siday nabadgelyada u ilaalino nabadgelyada aynu ilaalino aynu nabadgelyada ilaalino maadaama aynu tijaabo ku jirno nabadgelyada maanta si aynu u ilaalino ayuunbay ku xidhan tahay waayo jaranka bilayska ugu sarreeya waxa weeye maxamed aadan saqadhi waa jaran arkaa markaa waxaan leeyahay hadda nabadgelyada inaynu ilaashano waayo gobollada kale qolo walba degaan bay leedahay degaankan abar yoonis ama abar garxajis bari waxa muhiimadeedu tahay gacanlibaax waxa ka mas-uula isxaaq isxaaq markaa waxaan u leenahay maadaama mas-uul tihiin nabadgelyada mas-uul ka tihiin nabadgelyada aynu ilaalino weliba haweenku ha ilaaliyeen taasi waa sidaa ta kale waxaan leeyahay mudaharaadka la sheegayo mudaharaadku dee waa markuu salmi yahay xafiisyada iyo xafladaha hudheelada sideenna ha lagu qabsado haddii kale faashish baa lasoo qaadanayaa tuug bay noqonay tuug baa soo raacaysa waxaan leeyahay nabadgelyada qolada mucaaradkaana
war xafladaha ku qabsada xafiisyadiina iyo hudheelada aad iyo aad baa u maasatay. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa nabadgelyada magaaladeenna ay maanta ku noolay. Ninkii kabiye wuxuu yidhi waa naftaadeenna aan idaa jabin. Nabadgelyada qof waliba wuu ku nool yahay, qof kastaa wuu ku naaloodaa wuu ku seexdaa. Waxaan leeyahay dhallinyaro mustaqbalka berita idinkaa leh, raggii hore ragga maanta idinla kuraas baanu idinku fulnaa, waa noo dhimanaysaan, waa gaboobeen. Waxaan idin leenahay war idinkaa mustaqbalkee mustaqbalkiinna iyo dalka soo u horumari lahaydeen ka fikira, ha ka fikirina dalka soo u dumi lahaydeen. Waa qodob. Qodobka labaad, xaafadaheenna xaafadaha kale magaaladu inalama qabaan. Waxaad moodaa in dhufays laga dhigtay. Ninka xisbiga mucaaridka ahee doonaya inuu mudaharaada waa inuu dalka ka mudaharaada oo xaafadba ka mudaharaada. Maxaa ku soo aynu ka soo jeedno bariga Hargeysa aada iyo aada bay gacan ugu godan tahay farto. Waxaanan anagu mar kasta aanu taageersannahay xukuumadda jirta. Waxaananu leenahay inay xukuumadduna iyaduna dadka eegto, annaguna aanu amniga Soomaaliland aanu gacan siino, aanu garab iyo kaashaanba u ahaano. Yaanu si kale waxaynu lagu sheegin madaxweyne walba doorashuu ku yimi, sharci buu ku yimi, mid walbana sharci buu unbuu dalka kaga tegaya, nin xabad kaga tegay ma jiro. Waynu ognahay imaka waxbaynooma kala qarsoona. Soomaaliland waa in gambar ku wada fadhida, mudaharaad baa la wadaa. Mudaharaad waxaa la yidhi war adhigu ila shugashugax ka meel baxo. Waan ma inaan ka ilbaxayn mudaharaadka dhibaatadu leeyahay waynu ognahay. Madaxweyne aan lagu soo mudaharaadin ma jiro, inta ku dhimata waynu ognahay, inta ku dhaawacanta waynu ognahay. Kii ugu dambeeyay aynu ogeyn khasaaraha ka dhacay, ma khasaare uun baynu ku jiraynaa? Khasaare walaalayaal ku jiri mayna, nabaddaynu laashanaynaa. Nabaddu waa akid weeye, nabaddaynu laashanaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inagu dadweyn shacabki, maadaama shacabkii aad tihiin shacab ow garsooraad tihiin, waxa weeyaan idinku nabadda ilaashada. Siyaasiyiintu wuxuunba arki doontaan kuwiyoo gacmaha ishaysta baritoole, waa isqabsadaan, waa iscaayaan, maalin walba way wada hadlaan. Wuxuunba arkaysaa kuwiyo wada qoslaya. War idinku ha ku dhimanina dhexdooda, ha ku dhimanina dhexdooda. Yaan si kale wax laydinku sheegin, yaan qabyaalad aan laydin maaragtay, yaan laydin soo dhex marin. Nabadgelyadaynu xoojinaynaa wixii fidmo iyo fawdo ahna dhinac baynu uga soo wada jeedaynaa, gacan biraan iskaga qabanaynaa. Waxaynu walaalayaal la soconaa marka mudaharaad la yidhaahdo waa fawdo iyo fidmo. Fawdada iyo fidmadu waad ogtihiin Liibiya inay 20 u qaybiyeen, waa ogtihiin Tuunis inay taayirka mariyeen, waa ogtihiin Ciraaq in cirka loo diray, waa ogtihiin waddamo fara badan oo qaxootigooda imika halkan inala joogo, Suuriya jooga oo waxa weyaan 24 saacadood dumar qurqurux badan oo halkan joogo dawarsan, ayaad arkaysaa caruur yaryar oo isisita, aad arkaysaa ee karaamada leh dhammaantii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib madashan aada iyo aadka u qurxa badan ee sharafta leh waxa weeye madasha noocan oo kale ahay waxa weeyaan waa madal khayr qabta, waayo waxa weeye munaasibad waliba wixii lagaga hadlayo uunbay qiimaheedu leeyahay. Qiimaha iyo ay leedahay munaasibadani waxa weeyaan waa munaasibad lagaga hadlayo amniga iyo muhiimadda uu leeyahay. Maanta waxay ila tahay inaanu jirin qof waxgarad ah oo inaga mid ah in amniga loo sharaxayo muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay. Waxa weeye sharci ahaan markii dad Islaama nahay waa layna wada raaciyey amniga. Amniga mas-uul baynu ka wada nahay, maaha mid aynu isku garab istaagayno cid gaar ah oo cid gaara loo xil saaray. Laakiin amniga rasuulkeenna sida qiimaha leh ee xafladdan looga soo qayb galay waxa la aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaan kadib waxaan walaalin leeyahay
هذان كم ذهيم راح نقدم هذا قبل كم رادو تشح لما أنت واحد عاوز يسكون لي هنا النبض قليلة إلى علينه هنا النبض قليلة كش غينه لما أنت واحد كش غينه النبض قليلة النبض قليلة إلى هاي نسيء يا مهمة دولة يعني ما أنت واحد إلى تهاي إن أنا وشرين قف وحجر الله أو إن جمدا إن أمن الله شرح يا مهمة يقيمها أولى يعني وحوي شرعيها المركز ضد الإسلام من هاي والله ولا راعي أمن جا أمن جا مسؤول بينه كود إن هاي ما هم إذا يسكت جرب يستاج إنه عد قاره وعد قاره الله حصاري لكن أمن جا رسول كله عليه الصلاة والسلام وحكد عيسى شري اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان وحوي أمن عدنا اللوجة هي بدي سمايو عبد الرحمن إبراهيم تلفزيون كصومالي كيبل هرقيسة كدب أفرتن بري وزارة أريمها جودها فدرال كي يدبه جيسين تدولة جبلات كجلمدوج أي مجال هذا عدد كودي قبان قابضة صاحلست تقولها ديجان كي يدور شدة جدومية عدده وحامان تلا دورتي قدومي هادق مدى عدادة وحان الله دورتي فارح ديريا ورسمي هالك كوحيقين كيسا الله دورتي عبد حكين محمد علي مداشا دورشاد وكاد عدي وحاق قوبتو كاها وزير يحلبانا كاترسن قلمدوغ ووهو قامين يا وزير كاريمها قدها فدرال كي يدبهشي سينتا قلمدوغ قيبا كامي دا مامولا دا قبل لدى مدوغ يقل قدود سراكي شكل الدوان عيدا مدى قلمدوغ مامول كوقت يسو دا مادا يدن مدى عدادو يقيبا كامي دا بلوشاد عدادو قبن قبادي دورشاد وحا قدبت كتيدي قدوميه هوري يدن مدى عدادو عبدالله عبد الرحمن حسين توتولي وحا ونا الشيقين قدوميه هالا دورتي وبرد تباحيل كوكو وريتشين ايو وعن ربا انا هالكا نكبر لنقا هذا برد صلاة دي بينا حيل كوكو وريتشين ايه دي الى هاي ادمو وانا واحد تبقى هان لو يدي قدومين دي الى هاي ادمو سيقو سم واحد قابه او ايمانين اما امن فراقة وصلوا ايمانين هاوسو ديال قروبين سيكوبان ايان اووري جدونا شقادي دقمدا سيأوسي ولا فارح ديريا ورسمي قدوميها عسو بيد ايا لان كودا ورباهين تالا حدي وحاشد او كلام بلي علي هاي صاحب كي جي جي مركب مجي حيث الله سوق قابيو هادي هذا نبو هم بليين ايا وحان نبالن قاضي عدي الله ادمو ان ان دور الشد ما انت دعدي مت كدوان عدي الله نو ادمو انا افر سنة كد بلو ادونتو او ددك ay adayn doonaan hooyooyinka ay adayn doonaan ay abdullah ku yeelan doonaan meesha hadda ay ku kooban tahay hal odayaasha iyo dadkii ay soo xuleen waxaan rajaynayaa oo ballan qaadayaa hadii aan la idmo in qof walba oo maajuur ah oo sharcigu u ogol yahay inuu codeeyo oo odayn doono hadii aan la idmo doorashadan ka wanaagsan qof walba uu ku qanacsan yahay qof walbana ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel ayaa soo xiray kulanka doorashada waxa uuna sheegay in isla birid saba xarunta degmada cadaado ay xilalka kula kala wareegi doonaan gudoomiyihii hore ee degmada cadaado iyo kan cusub waxaan mahadcelinayaa runtii xubnaha golaha deegaanka oo soo baxay sida hufan oo ay codkoodii u kala siiyeen tartamayaashiina waa u mahadcelinayaa xubnahaana waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenkii ku guuleystay tartankii maanta waxaan rabaa oo kaleeto inaan runtii u mahadceliyo jabriil iyo sayid cali oo ogolaaday saaxiibadoo tartanka uga guuleystay inay u hambalyeeyaan si hufan oo qurux badan halka inay u soo istaagaan taasoo noo muujinaysay dimuqraadiyadda iskulsoonida waxaa kale oo beri toolaysana aan samaynaynaa xilwareejintii guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore inaan iyagana xilwareejintoodii samayno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin raaja cali ciise somali cable tv cadaado wararka kale ee ka imaanaya Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda ururka siyaasadeedka daljir ay soo dhameystireen saaka shuruudihii looga baahnaa
ورنمو فيصل فيفا مركز لكل لعبة وركة مسؤولين تيسيدو كلمة داحدة ورسياسات كدالجير وكميدة ورادة إلا حدا سيادة يسوكو دياري كقيبقال كاللولان كاللوغو ودو اندوان وكو دحمرو ورادة سياسة دا سومالي لان ايكاسو قد بيوريك كوباد سيلو هلو صدح اسبقران او سومالي لانا ايا ما تاسي رسمية او داما استري فيل كي يسيدو كله شروديه لوغا بانا انتا ورنمو كلان غارا ويزاكا كلا قاتي حرون تا قودة قد ديگا كلاساري دورادة سياسة ايا سحاب تا قرانكا كونو قد بنا ايا فيل كو دا ايا مركا ايا كاسو بحين وحور في ديانكا ودجير او لحضلي بروفيسر عبدي علي جامع حقاميها ارو سياسات كدالجير باشا عبدي قبوبي كدوميها ارو سياسات كدالجير يسيدو كله عبدي عسيز وحقيها قودة ارو كدالجير وحاني فافهين قشياشو دا حيلي غنو ميليا لا رنتي مانتا waxaan soo ragashay inaan xareyno diwaan gelinti lacagti shubno kadib markaan lacagti shubnay shirweynaha qabsanay inaan maanta dhiibno dokumentigii diwaan gelinta oo dhameystiran oo wax la wixii ay nooga baahnaayeen gudiga diwaan gelintu ay ku dhayeen marka taasi ilaahay ba mahadale runtii iyo cid kasto naga la shaqeysana waan u mahadnaqayna talabaad waxaan doonayaa halkan aan ka xuso in runtii aan doonayaa sheego in gudoomiyaha ururku uu ka mid ahaa qoladii qaran ee uu soo halgantay ya ururkii loo oranjay qaran ee uu soo halgamay in axsaabta la furo marka runtii inuu maxaan ku raano garaysa aanu maanta ku midowno ururka daljirin aanu ku midowno aad baan ugu faraxsanahay isagoo ilaa maxaan ku dhahaa maalinta oo 2007 halkankii la soo bilaabay ee anaguna markii dambe aanu halkii ka sii ambaqaadnay ee aanu maxkamadda anagoo 24 nin ah iyo gabdhana way nagu jireen aanu maxkamadda maxaan ku dhahaa ka soo dhameynay kadib markii muran la geliyay madow la geliyay furista ururada iyo xisaabta runtii anaga taariikhda saas isugu ka xidhan ayaa macno weyn ii sameynaysa waayo waxaan aan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada gaar ahaan dadka qoyahanka waxaan ku dhiirigelinayaa in geedi socodka dimuqraadiyadda aan uu qoris u dhiibyahay oon cidna lagu hadlaynin oo maxaan ku dhahdaa maalinba ninka jooga ee maxaan ku dhahdaa ama ragga jooga ama dumarka jooga ay halkaa ka sii wadaan ugu dambeyntii kelmadda saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan waxaan ka xumahay runtii in dadka qaar ay durbaano qabyaalada tumayaan xilligan oo aynu ama waqtigan oo aynu aragnay maxaan ku dhahaa sida inoo ragaadisay qabyaaladu sida inoo ragaadisay ama siyaasadda iyo reernimada ama siyaasadda iyo abtirsiinta oo la isku walaaqaa halkayna dhigtay inuu arkayna in rag waain maxaan ku dhahaa rag waaweyn ay maanta tumayaan durbaanka qabyaalada maanta waxaan imika ka soo baxnay inaanu xareyno dokumentkii iyoaanu ku xareyno guddiga diiwaangelinta oo maanta waa maalintii ugu dambeysay anaguna runtii howlo badan oon lahayn ayaanu maanta qabsanay dhammaynay si fiican oo qurux badan bay noogu dhammaatay waanu xareynay waxaanu rajeynaynaa in si fiican dokumentiyada fara badan aynu geynay in ay u bogeen waana la dhaceen marka dee maanta wixii ka dambeeya waxaanu ka filaynaa in shahaadadiina siiyaan wixii ka dambeeyana hawshii u ballaarnayd howlgalka inaanu xafiisyadii iyo marka dambena shirweynihii xafiisyadii gobolladaanu unbabaxno waraaqdii fasaxanana la siiyo ee aanu meel walba ku marayno taasina oo noo noqonaysa inaanu hawsheeda si fiican u bilowno marka insha allah guul baanu rajeynaynaa hawsheeduna waxay ka dambeeya maanta ayay si fiican u bilaabmaysaa dadweynaha na daawalaya ee taageerayaasheeda ah aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa hawsha badan ay nala qabteen ee ilaa halkan na soo gaadhsiiyeen inaanu midowno oo ururka maanta daljir nala wada yidhaah oonu maanta sidaa ugu howlgalno oo ururada kalena waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna sidaa u midoobaan annakana weliba waanu jecelnahay inay nagu soo biiraan waayo anagu waanu u furannahay meelna kumaanaan xirin hoggaanku waa ku meelgaadh qaab dhismeedkayagoo dhan waa ku meelgaadh ilaa inta dad maaragtay dadku u furan yahay marka
فرصتها كفى الاستنبال شعبوينها أقوليانك سياسيينتو إذا ليرادو قارهان هاد بانوسو دوين إنه الحمد لله ما أنتو حنوصو لماذي فيسكي كوباد إدوان قلتا وحنا رجينا إن شاء الله وقت يسعودين نقودنو فيسكي لبا وحنا خنا قدر أن تاقيرياشا يدمان بلشوين تريو سومالي لان إنا ينسوقري بستهجان مدام فيسكي لبا تقلني ويو فرصدان عرقتياها يم بباديدة aan ku wadno rusaasadka dal jir een fanaanti waxaan ku jirnaa marxalad abaareed waxaan ku jirnaa marxalad siyaasadeed een waxaan ku jirnaa marxalad kala guur waxaan kula talinayaa aqoonyahaniinta haweenka iyo dhalinyarada reer Soomaaliland in maanta mabda' ay qaadanayaan iyo halkay u guurayaan ay noqoto meel mustaqbalkooda noloshooda manfaacda een fanaanti way dhici kartaa in shaar la wada dhowra ururan wadanahay لكن شارك واحد لوك الدولانية شخصيات كحنا بكر الدولانية ويلهي شخصيات كسوق أبوك مرجين والرد ما حكوك الدولانية يعني مبادئ ده يا مسيجين ورساسات كدلتر وحن هذا هي هرية دي بوش عننا عن بلشوين ترس وما لا نشيجنا إن مبادئ ورساسات كدلتر وكوش قين يا أي كوكة هاي كلا سارستا أترسين تي السياسة هل كل جيسنو يهي dal horumar ah iyo dad siman marka waxaan insha Allah rajaynayaa hadii la yiraahdo in bulshooyinka reer Soomaaliland aanay soo jaleecdo waxa horumarkooga ah iyo wax dano hoogaan wadana maanta ugu garab galaan si ay baro weheelo dal iyo dad iyo dawlad mid ah oo dimuqraadiyada Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Argisa مسؤولين كترسن حكومة الصومالي اللي أنا يا وحي كلن لقعتين قدام يا حزب المعارض كاه عود إنجنير فيصل علي ورابي وعينا كبر هذا لأن أريد المظاهرات كاه وكم وريا يجا فيصل فيفا وورك هلك النقص ودري شركي سنجري ده وكو قبتي حرون تاو قدو وزارة داري ماها قدو وكل هذا يكو دهار جيسا محمد كاهين أحمد وزير كاري ماها قدو ها الصومالي لان ويهاري لتاقناين مسؤولين كترسان حكومة ده اي وحاو فافاين كاقبحي كولان اي لقاتين مسؤولين تحزبية ده معارض كيا الصومالي لان كاسي اولاقاقا وده حد اي مظاهراتك اي معارض كهورو وقرشيين انو اي دعان مالين تخمين سيبري وحانو تلمامي ان اس لقاتين ان اي قبصدان بنام بحوداسي كسعوتا تليها عينك بليسك جمهورية الصومالان كسعوتا دمان قدومي اياشا قبلتا ايه الدقموينك اوغيسين وزير كوحيغانك وسارة داريماها قدها اوغيسين مدحوينها جمهورية الصومالان وچيدا اقراشا بنامباح قابا عيمن مركان اركي دستورك جمهورية الصومالان قدب كي سلابات فقرد دي سلابات وعدين إيسا حق حرية دم بنامبحة هي إن لو راعو حير لمبر كوب إيا كنتون لابد أكون إيا لبي يطبن مركا إيا عداتي مسؤولية دكا سايران أمنيقا إيا كالدن بينتا وزارة داهرمها قدها سيدا كوعد حير نداميها دزمها وزارة دها إيا هايادها حكومة ده حير ندامية لمبر زيرو ون لباتن سيدي دي طبان قدر كيسا تدبية لباتنات فقرد دي سشناد تدبات دي تدبية طبنات اوديق ايه ان اي سوكتو امان كموادنين تا كالدنبين تا انش حقود ان اي كوهر تكتو لانا دقارلان تو دنبية دا ايه وحي كنانا ان اي قيميسو دباق الشنا هادا حيادان امنكم marka ay caadatay xeer number 27 2015 qodobkiisa 92aad faqradiisa labaad saddexaad afraad iyo shanaad oo cadeynaya mas'uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambeynta wasaaradda arrimaha gudaha kana hadlaya ilaalinta amarka iyo kala dambeynta sugidda amaanka muwaadiniinta iyo anshaxa guud hubinta xasiloonida iyo ammaanka muwaadiniinta iyo isku xiraysa lana kaashanaysan laamaha iyo hay'adaha xukuumadda ka hortaga iyo la dagaalanka dambiyada iyo wixii kale markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud xeer lambar 2012
قدبك تبناد وعدين أيه ندمك جود كلا دمبينت يعطسك يعطسك بنام بحيدا يدا أو فقردي سكوبات عدين إسا شروطنا لقى بحني يحي أو كلا لقى إيه جايو ترى دتك كسو قريب كلا أيه وجدد مظاهرات كان لقى بنا أيه بنام بحى سيدو كلا فقرد سدحات قدب كان سببها كحسن أودا وحدوقة عاصمة قدوميها قبل كي وزارة قدوه قرآن قرال أو سبب يسن كديدي كران بنام بحا أما سيوحو وحكا بدل وحكا بدل كران قابك الله قبان أيو إيو وقتك الله قبان أيو إسوغو أغيسين أيا دي سيدك دك أه سينا سيدك دعوة جسينا يجود جنب بتجلي هذا يبولس كه مركان أركي حركة إلى أنت أنشحن ينب بتجلي دجود حرنا بركابي يكون تنقبا كون يلا بيه طبعا قدر كصدق يا طبعات فقرد الكوباد هي فقرد الله بعد وعدينا إياه كلا حدين تبنا بحيدنا مركان أركي حركة إلى أنت أنشحن ينب بتجلي دجود حرنا بركابي يكون تنقبا كون لبا كون يلا بيه طبعا قدر كيسة صدح يتبناد فقرد دي سكوباد دي اللباد او عدين اسا كالا حدين تبنا بحيدا مركان اركي حيرك الى الانت انشح ايين نبت قليد قود حيرنا برقوب يطلقوب يكنتون لبدا كون يلبي يتبنك قدر كيسة افراد افر يتبناد فقرد دي سكوباد لباد يا صدحات او دقا ايان حبك اللو تشوچين ايه بنا بحيدا ايه او مركا هوري لفر أيوه إن أي توجيهن بنبحة هذه أي أخ جنسي وعيانا وححو كل توجين أيه إذا ما دبلسك إذا كستو دي دي أمريكا توجين تا بنبحة وحلو وحلهرجين نيا هذا الشرعية وحوي مظاهرة ياشم أمريكا يكون جبي جفان قد بدأ أوان سحين أيه إني مظاهرة دام أي قدر كاسلو أديك سنية مركان تحرعي وقد سمدد تهي وداني اعد سيرو فايف لباتن لباتن اكو تاريخ سيديد دبشة الدبات لباتن لبيا لباتن وشدد دون احيد ورقلين دبو بلابد بنام بحيو نبت قليو او اي كوشيغين بدبادد سومالي لان اسبيد معارفكي ما نكدف ما نكلي حين انتو دي انتي وقو قرني دوان وقو قري بدبادي دا سومالي لان وحي كبت بادي نيين مان قريني لكن انتو دان وقو قري ورك عالم كاهو داو ديالي دا كاقين ماان اي سو ديها مقالة دا مقتشو عاني قو دولي رايدي سو تايدين اي انتو اح اي كسو قبق قبين الى سليبان اي ورك سو ساري محمد لك كاميرا دا بكاية دبتان وقو كلمة دوان ورك ورك عيقان نبادينو